waxaan rabaa inaan calool aan ku yeesho. Alxamdulilah, hadda waa calool yar u soo baxday. Waan si jeclaa inay sii weynaato. Calool aa lagu fahmaya? Calool waaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Waa walaalkiin Shucaab. maanta kolley wax iga yaabiyey ayaan arkay. Aniga ma ahayn dadka fiidiyowda reactiga ka sameeya iyo wixii lamida, laakiin kan waxaa la yidhi mukulaal mininkeeda joogtay mici libaxley abti waanii googoosana, maxaa yeele way igu soo gasheen dee gurigiigaad igu soo gasheen fitneska, haddaad soo gashid ma fakanaysid. Bal fiidiyowgan ila soo arka. Waxaan rabaa inaan calool aan ku yeesho. Alxamdulillah, hadda waa calool yar u soo baxday. Waan si jeclaa inay sii weynaato. Really? Caloola lagu feeroya? Waa yaabanahayba waxa qaldan. Indhigayga miya masuu aniga? Super, igu celi. Waxaan rabaa inaan calool aan ku yeesho. Alxamdulillah, hadda waa calool yar u soo baxday. Waan sii jeclaa inay sii weynaato. Waaba sii jecel yahay inay sii weynaato. Ilaahay ha kuu weyneeyo, wax kaloo ku samayna ma garanayne. Bismillah, adiga adduunka Itoobiya 2011 maraysa, laakiin adiga waa ka sii dambaysaa 2004 maraysaa. Waqtigaas ahayd waqtigii lagu faani jiray caroosha. Hadda waxaa la joogaa 2018. Waa 2008. Xaqalda. Haddana calool lehen waxaa waaye waxba ma noqonaysa. Cidku aminaysa maba lahaabo. Calool haddaa yeelatana waxaa waaye mas-uulaab lagu maya soo maya. Calool weyn haddaa yeelato waaba lagu aaminaa lagu yidhi. Qof mas-uulaa taa, laakiin haddana calool lehen wax ku aaminaa male. Okay, bar gabadhan iyada aan aragno fikirkeeda. Xagga salaada kuma wanaagsano haddii la. Sax, salaada maxaa yeelay rukuuca loo baahan yahay. Calooshii weyneed markaad rukuucdo ama sujuudo jilbihii fuulaysa dee si toosa markaad nuu rukuucaysid dhibkaaga ma yaro. Orod kuma wanaagsano, xagga sariirtan aad uguma wanaagsano marka. Perfect. Imisa ayaad sii lahaydeen gabadhaas? Imisa pointi ayaad sii lahaydeen? Ani ahaanteeda 100%. Perfect. Ragga caloosha leh inay isku jiraan baan doonayaa. Okay. Horta caloosha sideedaba caafimaad maahan. Waan u tigi doonaa dhaqaatiir kaalays iyo arrimahaas. Laakiin bal iyadana gabadhan kale fikirkeeda. Bisankin calool leh inaan calool lahayn maba la isku muuq arkay. Xataa ninka caloosha leh waxay u muuqataa inuu caafimaadkiisa uu hagaag yahay. Laa ilaaha ila allah, war faraxada ka buuxo ma hagaagsano. Cuntadiiyaa ku jirta ma bixin, waa dhex fadhisaa. Alla yaa kuu furay akhi, adaa ka carin lahay. Mideeda kale takin oo caloosha aan qabin waxaaba moodaa inuu cudur leeyahay. Wuxuu qaba xataa ma kala taqaanid. Guriga markuu xiran yahay ma garanaysa waxa gudihiisa ku jira. Daaha gadaashiisa ma arki karta waxa ku jira ilaa aad soo gadiso. Qofkan caatada waa qof saan haddaad tiraahdo adleeda okay, meeshaan xoogaa calool mandhixir iyo waxaa saasaa ku jiro. Laakiin qofkan buur waxbaa dhex fadhiyo. Soo fiiq marke labadooda isku soo barbardhig. Marka ninkeyga xataa inuu calool uu yeeshto anaa habeen walba caano u siista ma garatay. Habeen walbay caano siisaa si uu calool ugu yeesho. Mideeda kale caloosha waxay muuq u tahay ninka inuu maal qaban yahay ama isna uu taajir yahay. maxaa maal qabeena anaaba ka baqa inuu lafaygii cune. waxayna muujisaa aragnimadiisa. Garaan yaa for real, I'm saying garaan here for real, I'm saying. Ragnimo? Dadka kale calool la'aanta ragnaha? Caloosha wallaahi faa'iidadeeda waxa waaye horta waxay ka mid tahay mas-uuliyadnimadeeda ka mid tahay. Caloosha faa'iidadeeda waxa waaye mas-uuliyadnimadeeda ka mid tahay. Dadkii waxba isaga qaldan. Realityga iyo waxa isaga qaldan waxa yacni aan realityga ahayn, aan realityga ah isaga qaldan. Abti hadday xildhibaannimo doonaysid ma sheegin taas, I don't know, ma sharciga baarlamaanka ku jirtaa yacni ninku waa inuu calool weyn lahaado si uu xildhibaan u noqdo mas-uul u noqdo. I don't know. Taas waa laga yaaba. Laakiin haddii aad ka hadlaysid xaqiiqda jirto, calool ma ahan wax lagu faano ee waa wax laga faano. Mataqaanta maantayto ninka caloosha lahaa iyo ninka caloosha lahayn waxay ku kala duwan yihiin. Ninka caloosha lahaa badanaa markii la arko waxa waaye dadka horey ka aaminayaan. Nin calool leh hadday arkaan dadka horey ka aaminaan, aniga Shucaab ahaan
adiga daawada ma ku ogi laakiin aaniga ahaanteeda ma aaminayo abti hantideyda iska dhaafa lafahayga uga cabsanaa inuu iliqo ilaan meeshaas weyn way qaadaahay waa geli karaa sagaal bilood ahaw ilaa intaad nooshaa hardarin dhibkeeda leedahay maxaa ma dhibka iska yareysay culayska laakiin nin aan calool lahayn macnaha waxaa loo arkaa inuusan mataqaana waxa hadda mas-uuliyada ay ka muuqan soo waad ama calool lahayn kayru mas-uula tahay masaxa ma khalada adinka idideyna mida horeysa waa cudur badan yihiin cudur waxay qabaan dhiigkar camala ku dhaca of course waxaa meesha ugu shubaysa haddii aanan training tigin exercise sameyn iska bixinin aan gididin maxaa yeele cudur badanaa kugu dhacay ama halisa u taagan cudur badan kugu dhaco markaas ku dhaca qaadistiisa waa dhib badan tahay yaa qaadi karo maskiinkii bilaa caloosha ahayaaba dhib lagu qabay ma jawaanka inta ku sirto laptopkan camal see u qaade lafaha iska jibina koo calool haddaa aragto iridda ka baxday adiga layu ku cuninkaas markii ladhaha meelaa ordaana ordadaa ma ordi kara aa ma laisku ordaasi munfaara calool hadduu yeelaa ordada adduunka ma koob ku qaada laa kula tahay waa may iska bixi qashinka ku jiro iyo farxalkan kidibaad ordi kartaa ani ahaanteeda ma fikirkeygu wuxuu yahay inaad marnaba u ongolaan calooshaada inay weynaato saa'id u weynaato ha u ongolaani bakaatanba calooshaadu ha ahaato flat flat waxaa ula jeedo saasa ahaati yacna iyosan soo buuran traininka ku dadaal cunooyinkaaga dhaytka hagaajiso ee saxo caafimaadkaaga ka shaqay maxaa yeele adduunkan uu kooban yahay ugu noolowsi qurux badan waana ku rajaynaa inaad ugu noolaat laakiin foolxumo ha ku faanin haddii aad rabtid inaad noqotid qofka ugu horeeya ee daawada fiidiyowadeeda fadlan calaamada subscribe-ka dhacsii gambaleelkana taabo si lagugu soo sheego markii aan soo geliyo hanakii loobin fiidiyoga inaad like saartid commentiga kusoo qortid wixii fikirkaaga ah ee ku saabsan arrintan aan hadda ka hadlay so see you next video